ما جرت مصيبه دعدا الا ووحي اي جعمه كان صدين ويعفو عن كثير وحبضنا وكلنا ويدن كدافي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وحن كان رئيسين لها اباره ولغود وي دحي جيرين تي دولدن جيرتي تاريخ انتي نوغو قرانا وحبضن با دعدوين سومري ادونك waxaan dhamaanteen wada ognahay Nabi Muhammad (Sallallahu Calayhi Wasallam) sagoon minbarka taagan in qayliyay oo yiri ya Rasuulullaahi ummadii dad iyo xoolo abaar xun baa ku dhacday Ilaahay noo bari. Nabigu (Sallallahu Calayhi Wasallam) isla bartii buu Ilaahay ku bariyay. Jimcihii labaad buu yimid ninkii Ilaahay roobkii naxariistii uu shubay. Jimcihii labaad buu yimid haddana wuu istaago wuxuu dhigaa Rasuulullaahi roobkii ciidii buu ka batayo dadkii iyo xoolihiiba halis bay ku jireen Ilaahay noo bar inuu kala joojiyo. Ilaahay nabigu waa kilaha calayhi salaatu wasalaam ilaahu hareeraha iyaga ka yeel. Horta kow baryada Ilaahay baa lagaga baxaa baahidan iminka taagan ee aynu joogno keliya taa horta Ilaahay baanu baryan. Dhacdo kale waxaan idin xasuusinayaa waqtigii Cumar bin Khadaab oo amiirul mu'miniin ahaa magaalada Madiina iyo hareeraheeda waxa ku dhacay abaar aad iyo aad u xun. Abu Bakar Cumar wuxuu isugu yeedhay dadkii muslimiinta ahaa oo dhan bay isugu yeedhay iyadoo waliba dadka iimaankooda iyo akhlaaqdooda iyo aad garanayso waqtiga. Wuxuu dhahay abaartan dadka dhibaateysan ha loo gurmado, waxa la wixii la karayay baa la isu keenay. Waxaa dhacday dadkii inay tiradii intii ka bateen xoolihii inta la iska ilaaway wax la sheegaa wiigii inay 70 qof dhimanayeen abaartii iyo macluushii. Ameerku warqad buu diray bara saabkii haystay Masar oo webiga Niil uu marayo beero badan lahaa uga waramay wixii gurmad wax loo baahan yahay aan xad lahayn. Wuxuu u soo raray gaadiid awr iyo farda ah oo markay madaxoodii Madiina soo galay halkii Masar ay ka soo bilaabmeen dabadoodu joogto oo aad garan karayso qiyaas ahaan siduu garanaysaa ciidankaasi ama gurmadkaasi wuxuu weynaa. Sidaas oo ay tahay baahidii waxba way ka tari weyd iyadoo la yaabsan yahay baa nin reer miyihi oo masaajidka Nabiga (Sallallahu Calayhi Wasallam) halkaa rawdadu iminka tahay seexday nin reer miyihi wuxuu ku riyooday Nabi Maxamed (Sallallahu Calayhi Wasallam) oo arkay dadna wuxuu ku riyooday Rasuulullaahi abaar xun baan haysato mushkilad baa jirta. Wuxuu riyadii ku yidhi Cumar bin Khadaab waxaad ku tiraahaa sidii loogu talagalay inaad dadka muslimiinta ugu taliso talada maad qaadan. Intii buu subaxii ula yimid wuxuu xalay waan riyoodo Rasuulkii baan arkay (Sallallahu Calayhi Wasallam) wuxuu igu yidhi Cumar bin Khadaab wuu hareer maray hawsha halkii aan ku waday wuu fahmay oo wuxuu yidhi dadkii buu isugu yeero mimbarkii buu koray wuxuu yidhi hawshaasaa timi. Saxaabadii baa waxay ku yidhaahaan waa runtii ninka riyoodo dee waad khaldantayo Nabigu Ilaahay buu bari jiray markastoo dhibaato timaado dee aadna bini aadan unbaad bariday iminka bannaanka inoo saaro Ilaahay bari. Bannaankii buu baxay Ilaahay buu bariyey isla daqiiqadii baa Ilaahay ku waraabiyey ummadii oo abaartii laga baxay. Horta waxaan leeyahay liman yahow cid kastoo aynu nahay qorsheheenna koowaad iyo ajandaheenna koowaad aynu ka dhigno qof ahaan iyo qaran ahaanba inaynu Ilaahay barino isaga weydiisano keligii unba abaarta naga jabin kara. Taa horta halkaasaan dhigay. Waxaan jeclahay qof waliba hadduu dad wacdiyayo wuxuu sheegayo gobolladii uu tegayo iyo hadduu naftiisa la hadlayaba baryada Ilaahay inaynu barino taasoo keliya baynu ku xilbixi karnaa. Taa horta intaasaan ka odhanayaa xagga waxbixinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay isagaa deeqda bixiya isagaa gacan weyn, laakiin innagu inoogu naxariisanayaa inaynu waxbixino oo dabadna abaalmarin layna siiyo oo janno iyo wax wanaagsan aad ku hesho. Hadday dunidu iska wada barwaaqo tabaan cidba isu baahnayn adeer sadaqadaba waad waaysaa jannadaba inaad weydaa laga yaabo
marka adaba fursad ku tahay qof kasto imika nool oo xafladan yimi iyo mid kasto ina maqlaya sadaqaduna waxba inta yaraad haysato ma nusqaamiso waayo hadalka nabi maxamed waa garantiin culimadina way joogtaa ma naqasad sadaqatun min maalin sadaqadu xoolahaaga waxay ku dartay mooyaane waxba kama dhinto sidaa daraadeed adoo quudaya oo weliba ilaahay ka iibinaya kuna bedelanaya 10 laab ama 7 laab ama wax ka badan bixi oo quud waxaan halkan fariin uga diraya dhammaan qulqul jooga iyo qurba jooga deeqsiinta ee dalkan dib u dhiskiisa iyo gurmadkiisa iyo abaarihiisa ka qayb qaatay meel kasto ay dunida ka joogan iyagaba sadaqad bay u tahay oo ubadkooda sadaqad ugu tahay oo aakhiradooda ugu tahay oo adduunkooda ugu tahay oo waxa weeyaan inta iyo ka badanba way u tahay inay sidii deeqsinimada lahayd ay uga soo qayb gali jireen akoonka inamadu ay halka ku qoreen labada akoon ay soo isticmaalaan oo ay gurmadkan ka soo qayb qaataan taana runtii intaas aan ka warnaya ta xukuumadda wasiirka ayaa runtii ka waramay xukuumaddu waxa weeyaan awooda koowaad bay saartay qorsheedana uu ka mid yahay balaanka dhow ee gurmadka ayaa ka dheer labadaba ka dhow waxa ku talagalkeen uu yahay horta intii aynu imika soo jirnay intii ay baartu jirtay sida bar saabku ka waramay gur iyo maayirkuba gurmadka aynu dalka waxa weeye kaga qayb qaadanay waa qorshayaal deen la soo dhaafay oo aynu raashin iyo biyaba runtii loo qaybiyay gobolada bari ee saddexdaabaana loo qorsheeyay inta ugu badan waa iyaga abaartu ku badan tahay axadda waxa bixi doona madaxweyne ku xigeenka ayaa axadda bixi doona isagoo hoggaaminaya wafdi ballaaran saddexda gobolba uu tagi doonaa weliba uu ku nasan doonaa uu ku urgeli doonaa wixii ay xukuumadda Itaalka wax la yiri soo duhi waxay haysana bixi doontay meel la yiri waxa kale haaban doontay xukuumadda wixii ay sidana way ku tala gashay gurmadka inay kaga qayb gasho wixii ka horreeyay ka hormaray mooyaan wixii xuguruna iyo kuurgala qorsheedii waxa weeyaan waa la dejiyay wafdi baa bixi doonta madaxweyne ku xigeenka uu hoggaaminayo xadda saddexda gobolba waa la soo mari doonaa hadii Ilaahay ka dhigo barkiin baa ka qayb gali doona waxaan usaa ku tala galeynaa Ilaahay waxaan uga baranay bisha Abriil inuu roobku uu shubo maanta way ka duwan tahay tiibariga hore 16kii taas waxa weeyaan qori iyo maxaa dhahay haba yaraatay waxba ma jirin xooluhu waxay cunaan dadkun baynu badbaadinayna xoolo weyn u ilowni iminka halis baynu ku jiraa laakiin tii weli way dhaantaa xagga xoolaha laakiin biyo la'aantu sidaa la sheegay dee waa daruuriyaadkii dhinacaana waa burcaha dib biyuhu ka yaraadaana waa mushkilad kale oo soo korodhay waxaan kaloo runtii bogaadinayaa oo aynu ku tashanayna balaanka fog waxaan la qabaa Cali Siciid biyaha adduunka waa la xidhaa inaynu ku talagalo akoonkeenaas aanu abaaraha ku ekaanine aynu qorshe u samayno ballaaran dowladuna ninkii wax haystaba wax ugu dartaay taana waynu ku talagalaynaa inaynu dhaamam samaysano dhaamam waaweyn anigu runtii adduunka meelo badan baan maray oo abaartaasi ugu jirto xataa waddanka Tunis baan mar tagay waxaan ku waxaan doonayaa dhaamamka sidaa u samaysan inay soo tustaan waxay tuseen dhaam 7 kilometir ah keligii 7 kilometir gaariga markaan dhinac marayna ordayna waxaan salaa waxaan ma badba waa buxayra waa bad binaadan baa sameeyay Tunisna shan jeer bay ka biya badan aan malaynaysa la sheegay aakhirkiina waxa noqotay Tunis al-Khadra waddankii cagaarnaa cududda ragay ku noqotay hablaha ee waxa weyn kuma noqonin cirka roobka imanaya taana waa inaan ku tala galay inagu oo aanu ka dhabayna waxa aynu isu sheegayno mid kalena waa idin ku darayaayo waxyaabaha khayriga ah wax way guuleystaan anigu wax badan baan soo tijaabiyay waxa weeyaan maraakiis waaweyn oo milyan iyo 2 milyan oo dhowdhow ku kacay baanu bilownay iyadoo la baqayo Ilaahay baa leh oo suurta geliyay wadooyin baynu bilownay halisa oo la yiri Ingiriiska baa sameen waayo Ruush baa sameen waayo ciddaas baa sameen weyday oo aynu sameeynay oo suurta galay oo 2 milyan iyo ku dhawaa ku baxday oo dukaamada laga ururiyay dadka jeebkooda iyo waxyaabo kale oo farabadan
waxa khayrka ah ilaahay dartii looga jeedo ee ikhlaasna aad ku darto qalbigaaguna uu saafi ka yahay waxa weyn way socdaan marka waxaan bogaadinayaa dhalinyaradu inaanay niyad jabin inay waxa weyn hawsha ay ku dhireedeen allah ku guuleeyo annaguna hareeraha aanu qabanayna laakiin gudidu waa kala hadhaa waan garanayaa way kala hadhi doonta ragga idinka hadha waxba ha u joojinina intina hadh weyda mid kale waxa loo baahan yahay door to door qof to qof inaa maxaa dhahay sul taagtaan oo waliba ku noqotaan oo haddana ku noqotaan oo saddex jeer weeydaan oo waxa weeyaan aa ku noqnoqotaan baa u baahantii oo meel idinka harsado iyo meel idinka galaba waayo haddaad doonaysaan wax qabataan taasina insha allah ku talagalayna halkan wixii lagu qoray iyo wixii aanu isleenahayba sadaqadu marra waa la shaaciyaa marra waa la kariyaa kulli iyo kulliiba waxa weeyaan taa iyo wixii ka badanba insha allah waa ku talagalayna hawl weyn baa runtii noo taala dadkiina inta ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa intii arrinkan sidaa uga soo talisayna waa u mahadcelinayaa waxaan kaga baxayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu baryaynaa inuu ilaahay abaarta inaga jabiyo isaga aynu gacmaha u hoorsanaynaa isagaa keligii inaga saari kara innaguna aynu ilaahay u noqonno ummadeennana aynu ilaahay u noqonno maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu yidhi waxaan kaga baxayaa taase ma jirto musiibo dhacdaa ilaa waa wixii ay gacmihiinu keensadeen wayacfu can kasiir wax badan oo kalena uu idinka dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.